maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa war cusub ka soo saartay kiiskii la xidhiiray muranka labada waddan ee soomaaliya iyo kenya ee dhinaca badda ahaa. maxkamadda ICJ ayaa waxay soo saartay war cusub oo la xidhiidha habka dhegaysiga kiiska badda ee ka dhexeeya soomaaliya iyo kenya. waxyaabaha maxkamadda ka cusub waxaa ka mid ah in dhammaan dadkii isdiiwaangeliyey ka qaybgalka kiiska dhegaysigiisa la faray in ay dib isu diiwaangeliyaan, weliba dhinaca internetka ay iska diiwaangeliyaan. maxkamadda waxay sheegtay in diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo ka qaybgalayaasha kale ee isdiiwaangeliya loo fiirinhayo sida ay u kala horreeyeen, sidaasna loogu adeegayo oo aysan jirin diiwaangelin horudhaca ama boos celisa. waxaa kale oo ay maxkamadda sheegtay in dhammaan dadka danaynaya ka qaybgalka dhegaysiga kiiska ay haystaan ilaa 24-ka bisha Oktoobar, wixii ka dambeeyana aan codsigooda loo tixgelin doonin. maxkamaddu waxa ay dhegaysiga bilaabi doontaa maalinta koowaad oo ah Isniin 4-ta November, waxaana maalintaas iskale Soomaaliya oo haddii ay doonto 10-ka AM ilaa 10-da AM iyo 3-da PM ilaa 4-ta iyo barka PM ee galabnimo ayay socon kartaa. sidoo kale Kenya ayaa hadli doontaa maalinta 4-da, waxaana ay Kenya hadli doontaa 10-ka AM ilaa 10-ga PM iyo 3-da PM ilaa 4-ta iyo barka PM ee galabnimo. iyadana sidaasi ayaa la yidhi maalinta 2-aad ee Soomaaliya ahna maalinta 3-aad ee dhegaysiga ayaa ku beegan Khamiis 7-da bisha November, waxaana uu dhegaysiga Soomaaliya soconayaa 3-da PM ilaa 4-ta PM ee galabnimo. maalinta 2-aad ee Kenya ahna maalinta ugu dambeysa dhegaysiga kiiska ee 4-aad waa Jimcaha 8-da November, waxaana ay Kenya hadlaysaa 3-da PM ilaa 4-ta PM ee galabnimo, sida ay maxkamaddu shaacisay. dhegaysiga kiiskan oo lagu waday inuu bilowdo 9-kii bishan ayaa dib loogu dhigay kadib markii 3-dii bishan Kenya dalbatay in muddo 12 bilood oo dib loogu dhigo si ay u qaadato qareenno cusub. hase yeeshee ICJ ayaa muddada dib u dhigidda ku soo koobtay 2 bilood oo keliya markii ay Soomaaliya diiday codsiga Kenya ka yimid, iyada oo dhankaas Kenya ku eedeysay in maxkamaddu ay u cadlisay dhinaca Soomaaliya maadaama oo aysan dhex ka dhigin marka ay Kenya dalbatay in 12 bilood dib loo dhigo. Soomaaliyana ay dalbatay in aan dibba loo dhigin ee waqtigeeda la siiyo ayay Kenya ku andacoon haysaa. maxaa dhexdhex looga dhigi waayey oo annagana 6 biloodna looga diidi waayey, iyagana 6 bilood loogu qasbi waayey? si kastaba ha noqotee, maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa go'aankii ugu dambeeyey ka gaadhaysa kiiska muranka badda la xidhiidha ee u dhexeeya waddamada Kenya iyo Soomaaliya. dowladda Kenya ayay wararku sheegayaan in aysan rajo wanaagsan ka qabin, iyada oo 7 gudihiisii warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxda ugu sarreysa ee dalka Kenya ay isugu dhaceen arrin la xidhiidha dhinaca kiiska badda. wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ee ay hogaamisa haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma iyo madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in ay isku afdhaafeen arrintaasi, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay kaga guuleysatay arrimihii siyaasadda caalamka, kuna eedeeyey haweeneydaasi wasiirka arrimaha dibadda u ah in ay tahay mid tallaabo gaaban, isla markaasina caalamku uu u hiiliyey Soomaaliya. dabacsanaantaasina ay xaggeeda ka timid, iyo weliba ninka la shaqeeya ee lagu magacaabo Maria Kamau, kaasi oo ah xogeeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Kenya in labadaasi shaqsi ay la hadheen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, isla markaasina meeshii la rabay maanta in ay Kenya gaadho ay iyagu ka reebeen. dowladda Kenya ayaa waxay sidoo kale shaacisay 7-aadkii lasoo dhaafay in ay eriday 6 qareen oo ka mid ah kuwii u doodahayay dhinaceeda, iyada oo sheegtay in ay yihiin magudbayaal aanan shaqadii loogu talagalay qaban karin. codsiga Kenya oo dhanba wuxuu ku saabsanaa inay qareenno cusub qoranayso kuwii horena ay eryayso, arrintaasi oo dad badan ay ku macneeyeen in ay tahay kalsooni darriye. qofkuna haddii uusan kalsooni haysanin uu gurigiisa iyo wixiisa ku xanaaqo, sida ay dadka siyaasadda ka faallooda ku macneeyeen arrinta Kenya oo gabidhacleyn badan in ay ku jirto lagu tilmaamay. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa subaxnimo 4 taariikhuna waa 11-ka bisha 9-aad 2019. waxaa weli meel adag marahaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalinimadii shalayta ah soo saartay war cusub kaasi oo 4 nooc oo cunaqabateyn horla ay ku saareyso maamul goboleedka Jubbaland. waxaa arrintaasi iyo arrimo kale oo fara badan isaguna ka hadlay, isaga oo u jawaabaya dowladda madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka jubbaland maxamuud sayid aadan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in wafdi isugu jiray odayaal iyo ganacsato iyo aqoonyahano ay tageen magaalada muqdisho si dowladda federaalka ay ugala hadlaan sii daynta wasiir ka tirsan maamulka jubbaland ahaana wasiirka amniga ee maamulkaasi balse la hor dhigay shuruudo dhowr ah sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkaasi jubbaland maxamuud sayid aadan ayaa sheegay in shuruudahaasi ay ugu adkaayeen saddex qodob oo aysan suurtagal ahayn in jubbaland ay fuliso dadkii aan dirnay shuruud ayay ku xidheen waxayna ku yidhaahdeen arrimo siyaasadeed ayaanu ku haysanaa ee ciidanka daraawiista jubbaland soo wareejiya dowladaha deriska ah hala macaamilina jubbaland doorashadeedii ma aqoonsanin dhaha arrimaha sidaas ah ayay kala hadleen dadkii aqoonyahanada iyo ganacsatada ee u tegay dowladda federaalka soomaaliya ayuu yidhi maxamuud sayid aadan oo la hadlayay laanta afka soomaaliga ee b b sda isaga oo saxaafadana si guud ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka oo aan sheegin ciddaa ka tirsan dowladda federaalka ee ay la hadleen jubbaland ayaa intaasi ku daray in marnaba aysan aqbali karin oo taasi ay ka dhigan tahay in ciidamadii jubbaland ee al-shabaab la dagaalamayay la kala diro marnana aan sidaas la samayn karin maadaama oo ciidamada jubbaland ay yihiin kuwii waddanka xoreeyey ee deegaanada jubbaland al-shabaab ka saaray ilaa iyo haddana dhufayska ku jira in jubbaland lagu wareejiyo al-shabaab oo ciidamadii jubbaland la kala diro arrintaasi waa mid aan marna dhacaynin dowladduna sida ay u fikirayso waa si jubbaland nacaybka ay u qabto wax walba oo kale ay sokeeye ka dhiganayso ayuu yidhi maxamuud sayid aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedkaasi jubbaland waxaa kale oo uu yidhi dowladaha deriska oo loo malaynhayo in loola jeedo kenya ayaa sidoo kale uu sheegay in ay ka wada shaqaynayaan ammaanka labada dhinac dalalkaasna aysan macquul ahayn in la yidhaahdo annagii oo wada joogno oo wada shaqaynhayna ha wada hadlina taasina ma ah waxyaabaha socon kara ayuu yidhi guddiga ay horey jubbaland usoo dirtay oo u badnaa xubno kubeel ah wasiir janan iyo madaxweyne farmaajo oo u badan odayaal dhaqameed ayaa sheegay in shuruudaha lagu xiray uu ka dambeeyo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu sheegay in xaaladda cabdirashiid janan aysan ka warhaynin oo aanay garanayn xaaladiisa iyo halka uu ku sugan yahay runtii cabdirashiid aad baan uga xunnahay sidaa loola dhaqmay ninkaas waa la aftuubay wax arkay ma jiraan marka laga reebo xaaskiisa oo muddo 30 daqiiqo ah habeen siq dhexe ay tuseen ayuu intaasi raaciyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubbaland oo si adag uga hadlayay arrimaha maamulkaasi isaga oo dowladda federaalka u jeediyey eedeymo aad u baaxad weyn maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa war cusub ka soo saartay kiiskii la xidhiiday muranka labada waddan ee soomaaliya iyo kenya ee dhinaca badda ahaa maxkamadda i c j ayaa waxay soo saartay war cusub oo la xidhiida habka dhegaysiga kiiska badda ee ka dhexeeya soomaaliya iyo kenya waxyaabaha maxkamadda ka cusub waxaa ka mid ah in dhammaan dadkii isdiiwaangeliyey ka qaybgalka kiiska dhegaysigiisa la faray in ay dib isu diiwaangeliyaan weliba dhinaca internetka ay iska diiwaangeliyaan maxkamadda waxay sheegtay in diblomaasiyiinta warbaahinta iyo ka qaybgalayaasha kale ee isdiiwaangeliya loo fiirinhayo sida ay u kala horreeyeen sidaasna loogu adeegayo oo aysan jirin diiwaangelin horudhaca ama boos celise waxaa kale oo ay maxkamadda sheegtay in dhammaan dadka danaynaya ka qaybgalka dhegaysiga kiiska ay haystaan ilaa 24 bisha Oktoobar wixii ka dambeeyana aan codsigooda loo tixgelin doonin maxkamaddu waxa ay dhegaysiga bilaabi doontaa maalinta koowaad oo ah isniin 4 November waxaana maalintaas iskale soomaaliya oo haddii ay doonto 10 AM ilaa 1 AM iyo 3 PM ilaa 4 PM ee galabnimo ayay socon kartaa sidoo kale kenya ayaa hadli doontaa maalinta 4 waxaana ay kenya hadli doontaa 10 AM ilaa 1 PM iyo 3 PM ilaa 4 PM ee galabnimo iyadana sidaasi ayaa la yidhi maalinta 2aad ee soomaaliya ahna maalinta 3aad ee dhegaysiga ayaa ku beegan khamiis 7 November waxaana uu dhegaysiga soomaaliya soconayaa 3 PM ilaa 4 PM ee galabnimo maalinta 2aad ee kenya ahna maalinta ugu dambaysa dhegaysiga kiiska ee 4aad waa jimcaha 8 November waxaana ay kenya hadlaysaa 3 PM
إلى أفرت بي إم إيه قلب نمسيدة أي محكمة دو شاعسية ديجيسي كيس كان أول لغو وذي إن أو بلوضا سغالكي بشن أيا دي بلوغو ديجي كدي مركي سدح دي بشن كين يدالبطاية إن مدلب إيو طوان بلوض أو دي بلوغو ديجو سي أي أقاضة تقرين نعصب حصي يشي أي سي جي أيا مددة دي بلوغو ديجي kusoo koobtay laba bilood oo kaliya markii ay Soomaaliya diiday codsiga Kenya ka yimid iyada oo dhankaas Kenya ku eedeysay in maxkamaddu ay u cadlisay dhinaca Soomaaliya maadaama oo aysan dhex ka dhigin marka ay Kenya dalbatay in 12 bilood dib loo dhigo Soomaaliyana ay dalbatay in aan dib loo dhigin ee waqtigeeda la siiyo ayay Kenya ku andacoon haysa maxaa dhex looga dhigi waayay oo anagana 6 biloodna looga diidi waayay iyagana 6 bilood loogu qasbi waayay si kastaba ha noqotee maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa go'aankii ugu dambeeyay ka gaadhaysa kiiska muranka badda la xiriira ee u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya dowladda Kenya ayay wararku sheegayaan in aysan rajo wanaagsan ka qabin iyada oo toddobaadkan gudihiisii warar soo baxay ay sheegayaan in madaxda ugu sarreysa ee dalka Kenya ay isugu dhaceen arrin la xidhiidha dhinaca kiiska badda wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ee ay hoggaamisay haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma iyo madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in ay isku afdhaafeen arrintaasi isaga oo sheegay in Soomaaliya ay kaga guuleysatay arrimihii siyaasadda caalamka kuna eedeeyay haweeneydaasi wasiirka arrimaha dibadda u ah in ay tahay mid tallaabo gaaban isla markaasina caalamku uu u heeliyay Soomaaliya dabacsanaantaasina ay xaggeeda ka timid iyo weliba ninka la shaqeeyo ee lagu magacaabo Maria Kamau kaasi oo ah xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa lagu sheegay warka soo baxay dowladda Kenya in labadaasi shaqsi ay la hadheen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya isla markaasina meeshii la rabay maanta in ay Kenya gaadho ay iyagu ka reebeen dowladda Kenya ayaa waxay sidoo kale shaacisay toddobaadkii la soo dhaafay in ay eriday lix qareen oo ka mid ah kuwii u doodahayay dhinaceeda iyada oo sheegtay in ay yihiin magudbayaal aanan shaqada loogu talagalay qaban karin codsiga Kenya oo dhanba wuxuu ku saabsanaa inay qareenno cusub qoranayso kuwii horena ay eryayso arrintaasi oo dad badan ay ku macneeyeen in ay tahay kalsooni darriye qofkuna haddii uusan kalsooni haysanin uu gurigiisa iyo wixiisa ku xanaaqo sida ay dadka siyaasadda ka faallooda ku macneeyeen arrinta Kenya oo gabidhacleyn badan in ay ku jirto lagu tilmaamay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa subaxnimo arbaca taariikhuna waa 11/09/2019 waxaa weli meel adag marahaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalinimadii shalayta ahay soo saartay war cusub kaasi oo afar nooc oo cunaqabateen horla ay ku saareyso maamul goboleedka Jubbaland waxa arrintaasi iyo arrimo kale oo fara badan asaguna ka hadlay isaga oo u jawaabaya dowladda madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in waqti isugu jira odayaal iyo ganacsato iyo aqoonyahanno ay tageen magaalada Muqdisho si dowladda federaalka ay uga la hadlaan si deynta wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland ahaana wasiirka amniga ee maamulkaasi balse la hor dhigay shuruudo dhowr ah sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in shuruudahaasi ay ugu adkaayeen saddex qodob oo aysan suurtagal ahayn in Jubbaland ay fuliso dadkii aan dirnay shuruud ayay ku xidheen waxayna ku yidhaahdeen arrimo siyaasadeed ayaanu ku haysanaa ee ciidanka darawiista Jubbaland soo wareejiya dowladaha dariska ah hala macaamilina Jubbaland doorashadeedii ma aqoonsanin dhaha arrimaha sidaas ah ayay kala hadleen dadkii aqoonyahanada iyo ganacsatada ee u tagay dowladda federaalka Soomaaliya ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da isaga oo saxaafadana si guud ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka oo aan sheegin cidda ka tirsan dowladda federaalka ee ay la hadleen Jubbaland ayaa intaasi ku daray in marnaba aysan aqbali karin oo taasi ay ka dhigan tahay in ciidamadii Jubbaland ee Al-Shabaab la dagaalamayay la kala diro marnana aan sidaas la samayn karin maadaama oo ciidamada Jubbaland ay yihiin kuwii waddanka xoreeyay ee deegaanada Jubbaland Al-Shabaab ka saaray ilaa iyo haddana dhufayska ku jira in Jubbaland lagu wareejiyo Al-Shabaab oo ciidamadii Jubbaland la kala diro arrintaasi waa mid aan marna dhacaynin dowladuna sida ay u fikirayso waa si Jubbaland nacaybka ay u qabto wax walba oo kale ay sokeeyay ka dhiganayso ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamul goboleedkaasi Jubbaland waxa kale oo uu yidhi dowladaha dariska oo loo malaynayo in loola jeedo Kenya
ayaa sidoo kale u sheegay in ay ka wada shaqaynayaan ammaanka labada dhinac. Dalalkaasna aysan macquul ahayn in la yidhaahdo annagii oo wada joogno oo wada shaqaynhayna ha wada hadlina, taasina ma waxyaabaha socon kara, ayuu yidhi. Guddiga ay hore Jubbaland u soo dirtay oo u badnaa xubno ku beel ah wasiir Janan iyo madaxweyne Farmaajo oo u badan odayaal dhaqameed ayaa sheegay in shuruudaha lagu xiray uu ka dambeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in xaaladda Cabdirashiid Janan aysan ka warhaynin oo aanay garanayn xaaladdiisa iyo halka uu ku sugan yahay. Runtii Cabdirashiid aad baan uga xunnahay, sidaa loola dhaqmay ninkaas waa la aftuubay, wax arkay ma jiraan. Marka laga reebo xaaskiisa oo muddo 30 daqiiqo ah habeen siq dhexe ay tuseen, ayuu intaasi raaciyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo si adag uga hadlay arrimaha maamulkaasi isaga oo dowladda federaalka u jeediyey eedeymo aad u baaxad weyn.